Fahad Yaasiin hadaladii uu shalay ku hadlayay markii la fiiriyo cabqari siyaasadeed inuu yahay cid walba waa ogtahay waxaa ku soo haray marka Saciid Cabdullaahi Deni sidoo kale Axmed Madoobe waa maxay awoodda u banaan oo lafta gareen hadda isku difaaci karo dalkana Xasan Sheekh kaga difaaci karo 30 minutes adoo noo soo koobay awoodda u banaan waxay tahay inuu iskugu yeero Soomaali wax garadkeeda iyo maaragtay uu garnaqsado oo uu ninkii shalay la doortay waxaanu sameeynaya wixii ka yimaado bal haliila arka inuu yiraahdo laakiin ma aha inuu dawlad shisheeye wax cararo ma qabaaniga rag cadaalad waayay sidii cawsha kale yaacay hadii ayaayir lagu laayo oo cudka laga qaadan iyo ciid bay awgeeyo carriya baadaysid muxuu dari u tagay muxuu u tagay lafta gareen muxuu la qorqorsi socdaa oo maxay agtaan xagga joogaan Soomaaliya adigu dibba wax laga sheegay berigi gumaysiga oo ka baxay raaliga ahaaba bal Ingiriiska ka saarno degmada kamid ah degmada Soomaalida qabaylka degan baa ku heshiiyay habeenkii baa dad qaar Ingiriiska u dhunto markaas waxay reer hebel baa idin la dagaalamay anaga maaha nin baa ogaaday odaya ummadooda barqu aaday oo bashir loo balsay waradu raacay xagaasi lafta gareen ninkii shalay roob la u diiday waaye anigoo 20 jir ah ayaa isbaar diiday mana ogolaanayo anigoo ah konton jir in isbaar la dhigto hadalkaas oo macno weyn ku fidiyay taasoo ahayd ra'iisul wasaarihii hore Rooble in uu rabay in uu waxa duudsiyo xaqa ay leeyihiin ninkan lafta gareen waa nin wax walba fahansan siyaasad ahaan dhan walba waxa ka dhisan ileen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkii la jiro waxa lagu yaqaanaa wadaniyada iyo marnoo inuusan ogolaaneyn in isbaara la dhigto ninkan Fahad Yaasiin dhowr mar wuxuu ku celceliyay ninkan lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni in siyaasadda Soomaaliya ay ku khasaareen waxay cadeynaysaa marka haddii isku dhacyo ay yimaadaan Jubbaland iyo dawladda sidoo kale Puntland iyo dawladda waxaas dhan marka waxa la filinayo horna loo iclaamiyay oo nolol sheegay Fahad Yaasiin marka hadalkiisa ma beensaneen sababtoo ah maadaama ay waxyaabo fur badan oo ay banaanka yimideen ay qof walba fahansantahay waxaan ilaa siyaasadda unugii xal la sheexay xitaa fahansan siyaasadda Soomaaliya qaabka waxa ay u socdaan marka tuugnimo musuqmaasuq dalkan in lagu maamulo horta ma soconayso waxaas Soomaaliya bay ka soo horjeesatay waa dad wax fahansan 80% Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda uu ku dhaqaaya dalkana qof walba ay la dhacday marka cid ogolaanaysa ma jirto wadankan ha lagu maamulo tuugnimo qabyaalad wadanka la iibsado burbur had kadib loo laabto 1990 dhibaatooyinka dalka oo soo maray cid walba waa ka warqabtaa waa ogtahay teedii kale marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa aaminsan yihiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbedel sameeyay Xasan Sheekh Maxamuud isbedel ma sameeynin wallahi billahi talaa waxa ogahay Xasan Sheekh Maxamuud maalintii ku saan loo doortay maalinta labaad ilaa ay isbuucaas inta loo guda jiray xamar inta guriyo oo dhac oo ka bilaabto wax dhow maahan waxa ka fahmi kartaa meeshaas marka dadka reer qansax la dhaho oo dhahayo niyo aniga xamar aniga iskula hoyo kansaan waay caasimadan oo dal qof sheeganayso horta wila ma arkin teedii kale marka laga soo tago taas halkan waa la wada leeyahay cid oo toos u leh ma jirto qof ka xig ma jirto dalkan wuxuu yaalaa masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa inay ka fikiraan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed hooyooyinka Soomaaliyeed aabooyinka Soomaaliyeed dhamaantood waxa laga rabaa marka inay ka fikiraan mustaqbalka dalkan meesha u socdo sidii ay siyaasad ahaan ka geysan karaan iyo hadii ay niyad xitaa ka nici karaan wax ka dhex socdo waxyaabo aad u fiican oo la soo dhaweynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka markii shalay balna uu la galayay uu dhahay musuqmaasuq iyo qabiil aniga ma ogolaanayno aniga wadanimada noo shaqeynayso waxay hadal aad u qiimo badan shacabka Soomaaliyeed oo kula dardaarmay laakiin dardaarankaas hadii aan maanta ilowno waxa ogahay inta badan aniga qayb ka mid ah in qasaar ku sugnaanayno taasoo ula jeedo hadii wadadan oo 4.5 ka ama hadda siyaasadda qaabka wax loo maamulayo hadii aan ogolaano waxa ka dhiganahay dad qasaaro oo hoogay
marka haddii nidaamka xasan sheekh maxamuud oo qof walba ula dhaco waxaa waa khasaarada aan isku diyaariyo 1991 inaa loo laabto qabiil qoorta la isku geliyo waxaa waa weligay ma arkin maxamed cabdullaahi farmaajo oo qabiilkiisa isku wacay oo hal meel intuu keena dhahay war reer hebelow idinkaan iyo wadankan iska leh waxaa waaye aniga awood ugu sareysanahay wallaahi maxamed cabdullaahi farmaajo weligiis soo qabiil ka sheekeynaya ma maqlin taas cid walba ogtahay maxamed cabdullaahi farmaajo maalinta kursiga oo ka degta la dhahay mee qofa oo ilmeysay wadankan u naxday inuu dhibaato gale u maleysay wallaahi waa waxyaabo laga xumaado in la arko dowladda Soomaaliya oo maanta waxaa waa dad qabiilka uu ku weyn yahay ay hogaaminaysa la arko waa arrin aad u foolxun waxaa waa cid jecel ma jirto laakiin waxaa waa ku qabatay qadar alla waa loo qabsaday dhahan reer koonfureedka yaa marka waa qaybsanaynaa anaga waxaa waa tan waa qadar alla wax nagu dhac waaye laakiin aniga kuma qanacsani sida wax u socdaan dalkan qaabka lagu maamulayo ujeedka laga leeyahay waa ognahay xasan sheekh maxamuud didaadehe cabdiraxmaan cabdishakuur sheekh shariif dadkaasna waxay ka mid ahayn dadka oo maanta bad lagu eedeynayo lahay baday gateen saan waay ninka soo xiliyo wuxuu ahaa maxamed cabdullaahi farmaajo magaalada muqdisho waxaa waa afgooy ilaa iyo muqdisho 30 kilomitir u dhaxayso waxaa laga dhisan dhismo qurux badan shacabka halkaas dib oo ku raaxaysteen cid walba waa ogtahay waxaa waa qof ay wax ka qarsoon ma jirto hadii la dhaho marka waa la iska indhitiraay waa la is xaqira hadii la dhaho taas gooni waa waxaa anaga kuma jirno waxaa Cabdul Farmaajo wixiis waa la dhacay Fahad Yaasiin waa ninka kaliya siyaasadda Soomaaliya wax badan ka og akhrini karo isagoo banaanka joogo wallaahi waxa ogahay inuu ninkaas wax ka akhri karo oo Fahad Yaasiin lagu magacaabo waa maxay awoodda u banaan lafta gareen hadda isku difaaci karo dalkana xasan sheekh kaga difaaci karo 30 minutes adoo noo soo koobay awoodda u banaan waxay tahay inuu iskugu yeero Soomaali wax garadkeeda iyo maaragtay uu garnaqsado oo uu ninkii shalay la doortay waxaanu sameeynaya wixii ka yimaado bal haleela arka inuu yiraahdo laakiin ma aha inuu dawlad shisheeye u cararo ma qaba aniga rag cadaalad waayay sidii cawsha kala yaacay haddii cayaayir lagu laayo oo cuudka laga qaaday miyuu ciid maya awgeeyo carriya maadaysid muxuu dari u tegey lafta gareen muxuu la qorqorusi socdaa oo maxay agtaan xaggee joogaan Soomaaliya adigu dibba wax laga sheegay berigii gumaysiga oo ka baxaya raalliga ahaaba bal Ingiriiska iska saarno degmo ka mid ah degmooyinka Soomaalida qabaa'ilka degan baa ku heshiiyey habeenkii baa dad qaar Ingiriiska u dhuntaan markaas waxay reer hebel baa idin la dagaalamaya annaga maaha nin baa ogaaday odaya umur dhawada barqu aaday iyadoo shir loo balsay waradu raac bay xagaas iyo xafiiska gaalka raadaya salayahay gaalkii baa aaday wuxuu yiri xilaahay furan haddaynan isku soo saareen gaalka inaan idiga xigeyn wuu badheeray ninkaas xiriis cadaysta haddaynan Soomaalinimada isku si u doorin oo waliba reer Muqdisho hal lama saarnaado reer Muqdisho wixii xasan sheekh Muqdisho kaga hadlayay haddaad raalli kaga ahaydeen oo waxa hadda uu sameynaya raalli kaga tihiin oo ayna ka mudaharaadeen oo ka ficil qaadanayn lafta gareen way dhowdahay Itoobiya amxaara talaabiib inuu ka dagay xaq u leeyahay sababtoo anaga isku Soomaali baa waxaan beenta isku sheegaynaa isku Soomaaliya ma nihini dalka ma wada lihini isku xajalaha ma nihini stop raalaha en midaan maaha mid lagaaga aamusi karo Muqdisho dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa 90% ayaday ku dhacdaa kow Soomaaliya oo dhan waxay tahay unugeedi xuduntii Soomaaliya maalin kastana dhibka ka dhacay hadda hogaankii haya daraadiisa Muqdisho noo eed dhibka ka soo gaarayso maalmo ka soo gaaraya ku badan dhibaatada maanta dhibaatada hadda haystana Deeniya ka dambeeyay Axmed Madow waa ka dambeeyay Muuse Bixiyo meeshuu jooga ka dambeeya saas daraadeeda Muqdisho halay dhaafo Muqdisho dhaqanka xukunta hayo yaalay kalmada